waa xarunta degmada Kaaraan oo xalay ay ka dhacday munaasabad aan loo kala harin taa oo lagu xusay 26ka Juun oo ah maalin ay ku intahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa munaasabadan qayb ka ahaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka degmada Kaaraan oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, taliyaha saldhigga degmada Kaaraan Gaashaanle Salaad Caraale Cali, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan shacabka degmada Kaaraan. Farxaddayda lama soo koobi karo. Waa 26 Juun, waa maalinkii calan Soomaaliyeed laga taagay waddan Soomaaliyeed. Calankaas ayay noo keeneen, annagana waxay keeneen magaalo madaxda Muqdisho. Sidaas awgeed annagana waa u dambeeyaa dabaaldegii kali hor dhici mayno. Soo dhawaada reer Kaaraan, ururka haweenka degmada Kaaraan, urur weynaha shicibka degmada Kaaraan oo u badan dhallinyaro iyo haween iyo waxgarad iyo aqoonyahan, soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan. Waxa uuna bulshada degmada Kaaraan ugu mahadceliyey sida farxadda leh oo ay u soo qabanqaabiyeen munaasabadan. Waxaan salaamaa saraakiisha iyo maamulka degmada Kaaraan oo meesha fadhiya caawa, iyo dhammaan bulshooyinka reer Kaaraan, dhallinyarada, culummada, haweenka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib caawa waxaan leenahay hambalyo hambalyo, sanad guuro wanaagsan, sanadaa sanadeedii samaysyada Allah nagu gaarsiiyo. Bulshada reer Kaaraan waxaan u rajaynayaa khayr badan iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo, nimiga nabad iyo barwaaqo. Caawa waxaan isleeyahay waa xafladii iyo caawa damaashaadkii ugu wanaagsanaay. Bulshada waxaan leeyahay horumar, bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaya insha allahu tacaala. Waxaan leenahay caawa waa habeen aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu weyn. Ugu dambeyn waxaa dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid ah xidigaha fanka ee degmada Kaaraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ka qayb qaadanayay munaasabadan. Waxaa ka mid tahay fanaaniinta degmada Kaaraan. Ayaa caawa ka waran bal maxaad ka qayb qaadatay? Xarunta degmada Kaaraan runtii caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen xasuus mudan, waa habeen sanad guura, waa habeen 26-kii Juun calan Soomaaliyeed laga taago gobollada waqooyi, dhul Soomaaliyeed uu ka bowday calanka Soomaaliya. Caawa waxaan u dabaaldegnay si aan caadi ahayn xarunta degmada Kaaraan la sugay, farxadda la soo koobi karin iyo bashbash iyo barwaaqo calanka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Runtii waxay ahayd xaflad xamaasad, xaflad dareen oo ah 26-kii Juun maalin xasuusteeda aysan ka go'i doonin muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Degmada Kaaraan waa degmada keliya ee laga xusay ee si aad ah si ballaaran looga xusay waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo shacab weynihii ayagoo soo baxa lahayd ay soo baxeen. Magaca ku bilaabaya nala wadaagaya caawa, sidoo kale dareenkaaga maadaama ay ku beegan tahay 26-kii Juun magaalada Muqdishona si fiican looga xusay degmada Kaaraan, maadaama aan caawa idinkula sugnayn intay munaasabadda socotay, ka warambal caawa dareenkaaga adiga. Wallaahi aad ayaan u faraxsan, garab nagu siiyey inta waxa waaye okay waaye degmada Kaaraan caawada sida loogu dabaal degay degmooyinka xataa inaan ugu dabaaldegay. Ugu horeyn kusoo dhawaa warbaahinta bilaabaya magacaaga nala wadaagayana dareenkaaga. Bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Daawuud Aadan Maxamed oo ku sugan xarunta degmada Kaaraan. Runtii caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen xasuus mudan, waa habeen sanad guura, waa habeen 26-kii Juun calan Soomaaliyeed laga taago gobollada waqooyi, dhul Soomaaliyeed uu ka bowday calanka Soomaaliya. Kaaraan dadku waa kaydka
كاران إذا مرة قلت كريم كل ريسي هاي هو قنص هن قطوا هن قطوا على له كاران والله ما يمكن واحد يقول لنا إن أصحابه بقوا قرن كين عن ذلك أنا كل حسن عن حسوس بالطريق ذلك أولي هاي وأتقبل كريم يوسف بنتي مرة بنتي هاي سيد بوني أتقبل كبناتك دقمة كاران أي واحد أي كم تهاي دقمة يمكن حري سيد وين لقى حسين مناسبة دله لباتن كجون iyaga oo aysan u kala harin shacabka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee degmada Kaaraan Maxamed Amin Cabdirzaaq Aadam Macalimo